magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulankani ay yeesheen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayay ku sheegeen in khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay, kaasi oo la xidhiidhay ardayda dhigata dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ay fasaxeen maamulayaasha dugsiyadaasi. Ha yeeshee wasaaradda waxbarashadu ay ugu dartay bil fasaxa oo dheeraada. Intii uu socday kulankan ay yeesheen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay aad ugu nuxnuxsadeen doorka ay dugsiyadani ku leeyihiin dalka. Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ah kuwa ay ku faanto Somaliland ayaa ka biyadiiday go'aanka ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Bilowgii sanad dugsiyeedkii 2017-2018 in uu furmi doonaan dugsiyadu kalandar yeerka 1 August sidaan horaba idinku sheegay 2018-2019, sidaasna lagu wargeliyay dhammaan ba ardayda, waalidiinta iyo shaqaalaha. Laba, in waqtiga ay wareegtadu soo baxday oo ahaa waqti aan ku habboonayn, maxaa yeelay 25-kii bishan ay soo baxday oo uu taagan yahay furitaankii sanad dugsiyeedku sida ku cadkaanay daryeelka wasaaraddu ay soo saartay, dhaqaalahooduna ku tiirsan yahay fiiga laga qaado ardayda, taasi haddii ay dhacdana ay dhacayso dugsiyadii markaa inay istaagaan oo ay dumaan, iyada oo ay jiraan kharashyo fara badan oo ku socda dugsiyada gaarka ah sida kirooyinka, mushaharada shaqaalaha, laydhka, biyaha iyo wixii la mid ah. Warqadayada waxa aanu ku soo gabagabeynay annagoo ka wakiil ahayn dugsiyada gaarka loo leeyahay guddidayadii la kulantay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhu sidana gabagabeyd ahayd. Haddaba mudanayaal, annaga oo tix raacayna go'aanka ka soo baxay wasaaradda, ixtiraamaynana waxaanu idinka codsanaynaa in duruuftaasi aan kor ku xusanay darteed dib loo eego, annagoon qaadan karaynin, culayska qaadi karaynin, aanaan hirgelin karaynin wareegtada. Sidaa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa dib u eegis. Hase yeeshee, maalintii xigtay aw soo qoray wasiirku wareegta uu kaga jawaabayo taasi warqaddan aanu diray oo laba qodob uu ku soo gabagabeeyey. Qodobka koowaad oo lafdhabartiisa u xirkiisu ahaa wasaaraddu hawlo muhiima bay qabanaysaa bisha, annagu maanaan fahmin markaa hawlaha muhiimka, laakiin taanu fahmnay waa qodobka labaad oo ahaa ardaydu waxay u baahan tahay fasax dheer si maskaxdoodu ugu diyaar garowdo waxbarashada. Sidaa darteed waa la garan karaa markaa wareegtadayadaasi wixii aanu ku qoray iyo jawaabta wasiirka ama wasaaradduba inaanay wax isleeg ahayn. Waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinta labadaasi waa la garan karaa. Waxaan ku soo gabagabeynay waa layga dambeyne arrinku maanta halkaa ayuu marayaa. Waxa aanay go'aan aanu ku gaadhnay haddii aanu nahay dugsiyada gaarka mar haddaanu caddaynay in la geli doono 4 August 2018 oo bilaabmi doono insha allah sabtida soo socota. Runtii bareefadku wuxuu hayaa baahidii ay dabooli kari weyday wasaaradda waxbarashadu ayuu hayaa qaabku ku soo galay environment-ka iyo in bahda waxbarashada qaabku bareefadku ku soo biirayna waxay ahayd dowlad Soomaaliland oo dhan baa urdin ahayd. Lama sugin dowladda iyo intay xoogaysanaysay kaalintii waxa sii buuxiyay bareefadka iskuulka la yidhaahdo xasuusataan Faarax Omar. Waqtigii dalka aynu soo galnay wuxuu ka mid ahaa dugsi ka mid ah dugsiyada gaarka ah oo intii aanay dowladdu xoogaysan waxa ku shaqayn jiray iskuulkii gaarka ahaa ee la odhan jiray Al-Furqaan. Wasiirkii mar haddii aan isla fahmi weynay soo gelistii la soo gelayay oo wasiirkuna uu leeyahay bisha 9-aad gal, annaguna aan leenahay bisha 8-aad baanu galaynaa. Anagu taa dee waxa weeyaan haddii laba qof ay isqabtaan cid dhex u dhaxaysa qabataa, cidda u dhaxaysa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland.
marka madaxweyne waxaan ka codsanaynaa inaad arrinkayaga aad soo faragelisid oo aniga iyo wasiirka anaka iyo wasiirka aadna dhexdhexaadisid taasaan ka codsanaynaa bareefadku waa taa laga soo sheekeeyey anigu in badan baan macalin u ahaa dad farabadan oo maanta jagooyin waaweyn haya ilaa dulcad SNM waxaanu ku ahayn xagga tacliintaanu SNM ku ahayn haa qolana xabadda unbay ridaysay qolana qalinka unbay ridaysay marka waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeyaan anaku waxaan ugu talagalnay bisha 8-aad in la galo adiga marka arrinku ku taagan yahay dee arrintaasi baaqaasaan kuu soo dirayaa goobta maamulayaashaasi ku hadleen ayaan dabcan hadda ku suganahay afayeenada u hadlay mid ka mid a in waxaan jeclahay in laba wareegtaaya wasaaradda ka soo baxay inaad caddayso taad qaadateen go-aankeeda bisha 8-aad 4-teeda maalinta sabtida ah inay soo galaan waxaa dadka maanta halkan fadhiyaa waa dadkii dadka ee muxuu ahaa xilligaasi dibadda la joogay ubadkii ururiyey ee geed hoostii runtii wax ugu dhigaayey halkaasay ka soo bilaabeen waxay soo gaadheen 1990-kii xilliyadii daasadaha iyo dhagaxaanta lagu fadhiisanayey ayay waxbarashadeennu ka soo bilaabantay dugsiyada gaarkii maanta runtii waxaad og tihiin horumarka wax weyn ee la taaban karo ee ay gaadhsiiyeen ay ku soo kordhiyeen waxbarashada reer somalilan waxaa jira intaas oo bas oo waalidiinta oo dadkoogii muxuu ahaa u diyaarinayay bishan in ay ka hawlgalaan oo deymo qaatay oo baabuurtoodii u diyaariyey ayaa ka mid a waxaa ka mid a runtii dadaalada kaalinta ay ugu jiraan waxbarashadu waxaasoo shaqaalihii dhammaan dowladda cashuur bay siiyaan oo cashuur bixiyaan waxay qayb ay ka qaateen dugsiyada gaarkii in dakhligii dowladda ay muxuu ahaa kobciyaan oo ay kor u qaadaan qof kasta oo shaqaala oo macalina 600 ayaa laga qaadaa cashuura ayaa laga jaraa iyadoo kaasha oo doolara ayay dowladda runtii u xarootaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska somalilan mudane yaasiin maxamuud xaaji xeer faratoon oo telefishinka ariel xiriir la sameeyey waxa uu sheegay inuu dhowaan uu ka hadli doono arrintani liban cusman cali telefishinka ariel hargeysa